سؤال السودي ياري أي دواء يا جاي أنا ده اللي يروح حسني ويدي ويجا إلى السؤال أقول كله حاوري سيادة وتختيخ سوى هذا الشيء دوا يا وحقي قاعد كرته سوى ده ده كوكو تختيخ سنة مرقة ثانة بالعيد وحقي قاعد كرو يود عيد اللي هذا أنا جو واحد هذين إني يوحى وحى سوى سوى ولا ماتوا والله كل دريدي تام ماذا وين وحى كله إيه دبا الله قو دور الحبقان حاجات كبقى سام ماذا هويني دور شد قبو kamida shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Wareysigi u bixiyay habeenimadii xalay shacabka oo aragtidooda ka hadlaya ayaa waxa yiraahdeen ruux maan arkay su'aal anigu deemaan arkay horta khudbada sheekan mooday markii hore waayo de wixii maanta la filayay iyo halka madaxweynuhu ku dhuftay aad baan tan kala durugsanahay in wariyihii dowrisaan waxba sheegmay laakiin su'aal la soo diyaariyay أي دواء يا جاي أنا ده اللي يروح حسني ويدي ويجا إلى السؤال أقول كله قرن كمية محاك رادا سحر بركة محاك رادا أنا قوم بخمير دي دوان سكح رجع دي يربان لا يلدرن سو ما تكرن إن بسعر ده طل كي إن سال ويه تكتي إذا ما دي قرن كافر بقول إن بس سو حرم أبي أقول تي في هذا اللي قط صا إن شاء الله بعدين كي وحيد عاي سنة دي طل كا الرمي دي بدي طل كا وحل يا لوحة حلكم يحلين gobolada awood ee galbeedka in shaqooyinka iyo dhibaatooyinka jira intan beesh dhexe Soomaaliland khilaafaad ka jiray isagana aan ka warhayno waxa la yaalo waxa su'aal qoro harta kulul markii hore lama weydiin waa qodob isaguna mu aronin de war waxaas waxde mu saxaafada ay tahay iskuma daayabay hadii aniga ilaahay waayo de dadku waxay filayeen de inuu wax ka sheegi oran doono wixii dhacay 25kii dhacay in wali cid loo qaban in wali cid ka hadlin waxa weeyaan su'aal ahaan inuu Soomaaliland حيوان لا يبين هذا قصلي وحكة ميدا إن وحيدي صديق حسب ما قلت دميا حسب هذا هيديو إما كيما يا يا إما كوا تاي ما دحينا ويما شايش هذا سو حكاها قروح بدنا الله هيد شان يا مركي مهني تلو جوا رتشي ما أنت سمع لنا واس ديت هاي دسيت هاي نوري بو كرنايا رغالي طلقة ولا كرنايا كلفوجان دت ولا كرنايا قف كستو عقل ما أنت وكرنايا مع دت فر بدنا وس سمع لنا كمان مورال تبعي أيام تشي ما أنت أصله طلوني أو مال نعطيه حاجة بدو هذا بما أنا يمكن مقنع waayo madaxweyne qaran buu ahaa oo gudoomiye qaran waxaanu deegaanka moodayaaba in doorasho dhacday baa soo hadlay shayga wuxuu yiri asxaabta wuxuu nimanka u tartanay tartankana dayimka lama joogo tartanka waxa 2017kii asna wuxuu yiri nimanka waa tartanow ka badiyay markaa wuxuu hadlay macna doorasho dhacday baa uu nimanka u wareejin xil wareejin loo in wabilayo iyo hadlay markaa waxa lahayd madaxweynaha tartanka doonaysa inaan aday tartantii تبت كسكان تباها جيت كيتين تبت أنا هجيتينه بس هو ده بحمل لها قال لي ما كاس إيرت أكدين مرة بعد أسرك تاني بعرف تتكالي كل ورئيسي حالي وإلفينا مدحوينها إن كستو إن لبا قضبة قضبنا عبد قادر شتاء شيء أو هو لبا قال إن قدوميها خلاف كانوا دحية إن الآن لسكورنا كلام مدح بنيهن ما كهل كده هل كان في كل قفل بتخصص كسر الله نقضاي in xaq sharci ah loo la noqdo ee soo far madaxweynuhu wuxuu yiri waan anagu hadii waan tartamaya diyaar baan wahay hase yeeshee laakiin waxaan leenahay oo committee-gan ka dhibanay waxa weeye Soomaaliland waxay ku soo caanamaashay isku tanaasul in madaxweynaha la doortaa muddada markay ka dhamaato sharciiga loo soo noqdo marka waxaan horan la madaxweyne muran sharci ah inay gelin wax weeye in adiga uu dhammaad madaxweyna marka in sidii doorasho loo qaban lahaa ee waliba waxa jira de warqad bay soo saareen gola wakiilada laftoodu ay madaxweynaha dib ugu celinayaan oo leeyihiin arinta waa in aanba 12 ka shaku saxeexda de aanba wixii kaabis xaq buu leeyahay madaxweynuhu soo celiyo marka waxa leeyahay madaxweynaha sharcigana waa adigii ku adkaa ee waxaan xasuustaa campaign-kii lagu doortay ee sharcigu ha sareeyo de sharcigu uun bay tahay in lagu soo noqdo marka waxaan leeyahayna nigan musabbiixada meesha iska fadhiya هذا الكويس هو بدر هذا بدر بدر كده هم بدون أي لاعب يارو مركا ثاودي تيدو ما لاعب يارو دهنا كمان اللي فرط له سكوي محل سكوي فانين ملا بس إنه فردي دهنا أيوة سواه استايو لا سو محبوس على سوق من دهنا عم بوك عرض دهنا لا والله مدمن قط دهنا إنه محبوس رقده ينو كعرض حاوريس هذا هو تختيخ سوى هذا الشيء دوا يا وحقي قاعد كرته سو ده كوكو تختيخ سنة مركا ثانا تبلو عيد وحكي قاعد كرو يود عيد اللي هذا أنا جو واحد هذين إني يوحى وحى سوي سو قرد ماتو والله كل دري ريتهم نيجا روم بارير كوارية بلو إنه فريق كلو ولا ركتونا ده واحد أم مدحون وضو واحد ده أنا ويا نسكك عليه حب بان ليه بوده
madaxweynuhu wuxuu yidhi baarlamaanka ayaa dib loogu celinayaan soo magaranaa sawirkooda lagu noqonaya wacdaanta ma arinta kale waxa weeyaan wuxuu waa fulin adiga waxa lagaa doonayaa warqada inaad waxba celinayaad ku dhawaaqo marka madaxweyne xisbigiisi la hadlaya ayuun baan anigu aan halkaa ka dareemayay marka guddoomiyihii hore xisbigana wuu ahaa waa xisbigii doortay مكان نحس بيجي صلاة الله يبوها يعني الشعب لها الله يموها يعني أن ورئيس الشعب موها يعني وصيات ورئيس عيسى بوها في مركا رهانتي أن قلياشا أجسيج التفكة وهم دحوني أجسيج التفكة أجسيج التفكة أو قلياشا لك على قيبي باور كوالك كلا قيبي وحلوك على قيبي صدح ميلاد waxa weeye een garsoor iyo xaalada ay sharci samaynta golayaasha iyo fulinta ahayd marka waxa weeye een saddexdiyo waraaq lagu wada amraayo kale dambka waxay noqonaysaa wax maaratay meel la suu keeni karo ma si shacabiga uu dantiisa u gaadho ayaa baawarka loo qaybiyay baawarka hadduu meel ku ururo oo dee warqad soo baxday oo laysku amraayo dee waxay noqonaysaa wax dimuqraadiyadda dowladnimada khilaafsamay noqonaysaa baawarku wuu kala jiraa haba ay wada shaqeeyaan oo waraaqaha isugu gudbiyaan mooyaane saa ii soo celi iyo ii soo amar isu siiyaan dee meeshu ma taalo waxa weeye waana dee laga hadlay oo maxaa dhahday si rasmiya ayaa looga hadlaye arrinkaasu arrimo qalad weyn weyn baa ku jira marka waxa weeye heshiiskii qaran ee la gaadhay berigii dhoweyto ee ilaahay waafajiyey odayaashii bariga barco ilaahay waafajiyey ee lagu wada heshiiyey somaliland tubtii waxay qaaday dimuqraadiyaddii markaa qaaday madaxweynuhu waa mahadsan yahay wuu aqbalay oo baarlamaan buu u gudbiyey anigoo aad arrinta ma garanaysaa baarlamaankana shaqadiisiibuu qabsaday oo wuu waafajiyey sharcigii eeg asluubta nidaamkan ku socda waxay ahayd wanaag bay ahayd iyo heshiisiin bay ahayd iyo khilaaf in laga cararo baarlamaankii khilaafkii wixii laysku qabsanayo dhan ayuu u sameeyey hadda mustaqbalka xataa wixii laysku qabsan lahaa buu sameeyey aad iyo aad baan ugu magaaladaay mahad celinaya baarlamaankaana jasaakallahu khayrna waan leeyahay guurtiduna sidii si leeg ayaa iyadoo waajibaadkeedii ka qabsatay way soo celisay si uu sharcigu u dhammaado baarlamaankii baa cod absolute fod buu ku ansixiyey absolute fod mar hadduu ku ansixiyey madaxweynihii bay la taallaa halkaasuu sharcigu ku dhammaaday dee wixii ka daba yimaada odayaasha guurtida ee murankii lasoo aftaray dib u bilaabayow waxaan leeyahay war hooy war iska hobsada hooy timir naf baa ku jirtee war odayaashii wanaagga loogu talagalay khayrka loogu talagaliyay inay amniga iyo sulxa iyo ka shaqeeyaan maxaa ay u bilaabayaan mushkilad iminka bal tusaale ahaan ka soo qaad qof baa salaad tukaday salaaddii markuu tukado waxa khalad buu yara sameeyey sujuuddii salaasawi markuu la yimi ayuu haddana khalad labaad galay ma salaasawi haddana la imanayaa maya la iman maayo salaad waliba hal salaasawi bay leedahay sujuudsawi bay leedahay saasaanu ku dhammaaday xeerkaasi madaxweynuhu la yaallaa madaxweynahan waxaanu leenahay ittaqillah wasalaamu calaykum ahaana odayaashii amba wax garadkii muuse taageersanaa waxaan ku leeyahay madaxweyne
madaxweyne dibaanu ku doorana habaqane doorashada qabo madaxweyne waxan ku leeyahay dibaa lagu dooran habaqan xageed ka baqsa madaxweyne doorashada qabo dalka u nax oo dadka u nax oo dawladnimada eeg waxan ku leeyahay madaxweyne hadiidin doorashada dibaa lagu dooran doonaay hadiidin oo dalka qalaaqal ka daaban ku leeyahay madaxweyne qodobkaas oo ah doorashadii diyaar banow iyo qodob labaad oo ah aniga sharaxan wuxuu qodobkayga si farxiyo wuxuu ahaa waa sharaxanay waayo bergii hore dadka madmada waxa kaga jiray muuse ma sharaxanay mid kale sharaxan mar hadduu maanta yidhi muuse waa sharaxanahay aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan se baaq ugu dirayaa madaxweynaha mudane madaxweyne qodobka atii doorashadii waan qabanayaa waana diyaarinayaa ku dhiiro xeerkii aad leeda waa soo celiyo soomaad celiya gurigaagu yaalaay saxeex waayo guursi de waxa laguma soo celiyo meeshu ma ahada meel dee warqada laisku qorqorayo markaa xeerku wuu kula yaalaa sharciyan wada haysaa saxeex oo ku dhiiro doorashada qabo dalka iyo dadka u tur waayo dalka dee barh baa maqan inta wala joogta u tur oo doorasho u qabo haddaad ku guulaysatana ahla wasaal haddii lagaa guulaystana dee hambalyaha baqaar horaad kaga soo guulaysatay uu ku dhawaaqay inuu doorashadii diyaar u yahay musharaxii waxa weeyaan horta dee doorashada in badan madaxweyne walba xil buu leeyo intaa sanad baa afar sanaa lagu talagalay intiisa markuu dhammaysto dee hadduu isa soo sharaxaayo iyo hadduu xisbi kale u dooralayaba uu mid kale soo sharaxaayaba horta asiga waqtigiisu madaxweynaha uu ka dhayay marka koowaad marka labaatoole dee shacabku madaxweynihiisu madaxweynaha nimka ismaaciil cumar geelo kale madaxweynaha jabuuto kale runtii intaasu sanadood buu soo hayay markaa shacabka ayaa ka awood weyn shacabku haddii ay qofka ay jecel yihiin saddex iyo laba way ugu celiyaan laakiin bulshadiisa si uula noolaalayo ayuuna ku xidhantay un jeclaashihiisu laakiin waxaanu leenahay madaxweyne haddii afartii ay ka dhammaadeen afartii sannadood dee waxa weeyaan inuu ummadda madaxooda u sii daayo rabiila axmed iriye c b a t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibro optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal sooshiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121